أبغاشي وضياشي يحقرت كيولو قيبه كل الدوينة كل غن مقاول الله سبحانه ذي حرمت قبل كسول أي أسمى وجي مسان لوسود ويس كشالين توسم أي مدا حناه تمرد السمان لا مدن أحمد أحمد محمد محمود سيلانيو يو قصيد وكلا لو كوهن بري يو سير العصب وسير كحجنا ذا أجا سمياشة يلا ما حملها كسو شيء ذا قبل كسول يو قصيد قارن وكوهن بري يو سير كعصب وسير داري ما بدا تمرد السمان لان بروفيسور ياسين حاج محمود حير فرطون او الشيغان بوشاد السمال لانك كتير الدور مهيما وحنوها بليين انا كسور دوين انا دولاد السمال لان مرحوين احمد محمد سيلايو سيدا او حمق عاضي او قرشيي بانوها بليين انا نوعك استبها اهاتو ومدى هالك يسووتني ما انت هالك حفلة دكو قبان انسانا ما هرهر وارهر قد بيكيهن وارهر البهانتاء ragii dumar ba waalayeen xafladan munaasabadan ballaaran ee sida heerka sare loo soo agaasimay waxaan u qabanay taageerada magacaabida wasiirka arrimaha gudaha ya professor yasiin haaji maxamuud xiir iyo xubnihii kale ee lala magacaabay ee beesha dhulbahante waxaanuna u cadeynaynaa halkan inaannu taageersanahay beeshiisana uu ka haysto taageero ballaaran isaga iyo inta kale ee lala magacaabayba aanuna la shaqayn doono waxaanu leenahay madaxweynaha aad iyo aad baa maasan tahay waxayna u baahan tahay intaas ay gala si dhawaato ma dhadho waan leenahay madaxweyne ma dhadhowa waxba dhiman weli meesha way isugu imanaynaa dadka wax u qaybi dadka wax u qaybiyo intaa gala si dhawow intaas aanu leenahay madaxweynaha xubnaha uu magacaabay ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha haddii baan meesha qofka soo gelinay madaxweyne dawladda uu hoggaamiyo madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaanyo dawladda uu magacaabay ee cusub iyo isku shaandhayska uu sameeyey aad iyo aad iyo aad baanu hambalyeynaa waxaanu leenahay madaxweyne tallaabadan aad qaaday waa tallaabo wanaagsan si aad iyo aad iyo aad fiican baanu ku hambalyeynaa haddaanu nahay beesha maxamuud garaad iyo dhulbahantaba aad iyo aad baanu ku hambalyeynaa waana kaa filayn inba loo magacaabay dadka loo magacaabay nooc kasta yihiin aad baan u soo dhaweynaa dadweynuhu aad buu ugu faraxsan yahay madaxweynahana waxaan leenahay waa intaasoo sii la sheego kula sii dhawaataa dhulbahanta dayime hadduu maqnaa oo ugu hambalyaynayaan aan uguna wada hambalyaynayna rag iyo dumar dhallinyaro iyo waayeel ciyaal iyo caruur aanu ugu hambalyaynayno isku shaandhaynta la isku shaandheeyey shirarkii iyo xilalkii iyo maalinkan maanta madaxda qodobka labaad waxaanu ku taageeraynaa madaxweynuhu sida kalsoonida leh ee dhiirida leh ee ugu go-aan qaadashada degdega leh ee aan gobollada sool iyo sanaag yacayn wasiirada eeda waa lagala xisoon jiray sida wasiirada waxaanu ku leenahay iyo codkii horan annaga gobolka sool qaatiinay ilaahayna wuu kuu qadaray mudane muuse bixi cabdin waxaan u leenahay dhiibanaanta iyo kalsoonida u qaatay madaxweynuhu inaad aduna ku dhabar adeegtid wabarkad cumar axmed telefishinka qaranka somalilan laascanood